ilaahay baa keligii mahadle dhalinyarada waayeelka waxgaradka haweenka siyaasiyiinta salaadiinta iyo cid kastoo munaasabadan ka soo qayb gashay aad iyo aad ayaanu salaamayaa waxa caawayay farxada oo hortayda ka soo muuqda abtigay maxamuud maxamed nuur faahiye liibaan oo korintayda iyo barbaarintayda qayb weyn ku lahaa inta markaan ka imaado hoolkan waxa quruxda u yeelayaa maaha kuraasta dhex taala iyo leedarkan wada walwulayay kurkiina suran ee waxa macnaha uu sameynaya waa idin sida ay soo sharafteen Allah idin sharfa maadaama culayska ugu weyn inuu hor yaala caloosheena inagu hayso و24 saacadood ee habeenkii maalinta ku jirta 3 goor oo kamid ah caloosheenu tahay calool baahan waxay u baahan tahay in cid kale aan uga sii baahannahay waa muhiim inaynu xaqiiqda istireensiino maasaduna waa baraar intaanan u gelin waxooga hadalaan ku horeysiinaya maalintii dhaweyd ujeedadan ku daadagayay ee qaska siyaasiga ah Itoobiya ka dhacay ragga inta qeysha xagga qaadka ay ka dareemeen dumarkuse bakhyada iyo guryaha ayay ka dareemeen kadib markii magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale xabad basala iyo xabad tamaandha ah laga waayay dadweynaha dunyada ku nool ee kala afka iyo sirka duwan ee kala muuqa iyo midabka duwan ee kala dalalka iyo diimaha duwan badankoodu waxay isticmaalaan isla mar ahaantaana adduunyada inteeda kale u dhoofiyaan huwa ahaan iyo dawo ahaan iyo cunto ahaanba wixii dhulka ka soo baxay beeraha la xidhiidha iyo wixii ay dhaqdaan ee xoolaha la xidhiidha wax kasta oo aadmigu warshadeeyo waxay ka yimaadaan beer iyo xoolo iyo bado wixii soo raacaana waa macdan iyo shidaal qabashada biyaha roobka iyo ka faa'iideysiga qorraxda iyo dabayshuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha aqoontu suuro gelisay ee dadweynaha adduunyadu ay ku kala horumarsan yihiin ma jirto ummadu ilaahay cadeed u siiyey oo carra ay wax ka bixi karaan u siiyey oo dhulkooda sanadkii 2 xilli ama hal xilli roobku ka da'o oo aan waxba beerin waxbana la soo bixin inaga mooye mana jirto ummad wax kasta ay nolosha u isticmaalaan loo soo waarido oo dadweynaha tabcay ee dadaalay ee wax soo saar kale oo ah saylada iyo suuq ay ku soo tamaan iyaguna adduunyada baahiyo kaashoon u gudbiya inaga mooye runtuna fanta maahe sidan liidatay aynu nahay ee adka u liidatay baahan ee nolosheeda inaan ku filayn iska daa inaynu ku filaanee aynaan kala garanayn waxaynu haysanay ee waxaan haysan ee waxaynu haysanay ay ku qatanna aynu ka qatanahay umaynaan dhalan innagaasay iska dhignay mana nihin ummad uu ilaahay u abuuray si ka hooseysa sida ummadaha kale u abuuray xalkeenuna wuxuu ku jiraa inaynu fahanno halka aynu taaganahay iyo waxay naga qaldan inta markaynu isla garanno ayaynu ka fikiri karnaa sidaynu uga bixi lahayn dadkeennii hore iyo awowyaasheen waxay ahaayeen dad si karaamo leh u nool kuna nool habnolol dhamaystiran oo iyagu ay samaysteen oo ay hagaajisteen oo ay aqligooda ku keeneen oo aanay jirin cid ay daba fadhiistaan waxay ahaayeen dad leh farsamo iyo karti ay ku meel mariyaan agab kastoo noloshooda laga maarmaan u ah sida huga hoyga maacuunka agabka dagaalka iyo wixii la halmaala dhirta noocyadooda kala duwan la yaqaana sida iskugu daweeyaan xoolahoodana ugu daweeyaan haddana dadkeena hore markaynu ku hadlano waxaynu ku tilmaanaa dad aqoon ahaan hooseeyay wax dibad uga iman jireen may jirin innagana wax kasta dibad bay nooga yimaadaan kolay yarbad ku tahay ma innaga hooseyna mise iyaga maantaynu ka aqoon badannahay ka dhaqaale badannahay ka tiro badannahay aqoonta iyo dhaqaalaha iyo tiradaas maxayna tareen
maxay nagu soo kordhiyeen maxay nagu soo biiriyeen kaba kaalay inaynu isbarbar dhigno awoowayaasheen gaadhiba maynee adduunyada kalena hadalkeedaba daa higsanba maynee bal waxaad u fiirsataan siday u nool yihiin xayawaanku cibraha ku jirteen miyaa weli aragteen aboor dundumada uu dhisanayo laga caawinayo mase maqasheen shimbirtu buulka iyo ilixidhka quruxda badan ee ay samaysato cid ka taageeraysa mid kasta halkuu galo isagaa samaysta xayawaan kastoo aragteen halkuu galo isagaa samaysta noloshiisoo dhanna isagaa iskaga filan dugaag ama xayawaan kale noloshiisa u daba fadhiya innagu maxaynu iskaga filannahay yaase garanaya shaarka uu xidhan yahay moobilka uu sito gaadhiga uu wato qaab loo sameeyey si loo sameeyey iyo wax laga sameeyey waynu isticmaali naqaanaa inaynu isticmaalayaal wanaagsan noqonno waxa ka wanaagsan oo ka sharaf iyo karaamo iyo sumcad iyo saamayn badan inaynu noqonno samaystayaal wanaagsan maxaynu leenahay maxaynu ku faani karnaa waxba laga yaabaa in barhkii dhahaan xoolaha nool war xoolaha ilaahay baa abuurtay oo leh sidaynuu cuni naqaan uma dhaqan naqaano oo wanagaa beerihii ka wada oodannay dhulkeennana maanta meel cag la saaro oo bannaan oo ilaahi lahaa leeyahoo loo daayay ma jirtee meel kasta cid baa sheeganayso waa buurtayadii waa bannaankayagii ku leh haba la sheegto oo inaguba ilaahay dhulkaynagu abuuro oo inuugu talagalay balse ma sidan buu ugu talagalay inaynu iska dul fadhino oo sheeganno mala haddii nebi aadan dib loo soo saari lahaa marka laga tago daarahan yaraan dhisannay miyadeenna iyo dhulkeenna adduunyada intaa leg halkeennu garan lahaaba laga yaabaa dhulkan iyo beerahan laysku wada haysto maxaa ka soo baxa xoolihii daaqi lahaa maxaa loogu diidaa maxaa si dadkii degi lahaa looga manaaca haba ilaashado kan ilaashadani muxuu ka ilaashanayaa haddii maalinta etoobiya wax ka dhacan xabba tamaandha aanu nagaga fillayn sugtaa macnaheedu maaha nin ilaalinaya oo gaadh ka haya oo u dhimanaya waxaanu faa'iidada fahamsanayn war siday dhibcaha roobka iskugu egyihiin ama shalay hadda aan ama sanadkii hore hadda aane sida ay dhibcaha roobka iskugu egyihiin ayay xaaladaha taagan iyo kuwa tegayna iskugu egyihiin matalan abaar markuu soo martay oo isoo gurmadaay isoo caawiyaay isoo gaadhaya aad kaga jawaabtay hadday mar labaad kugu soo noqoto adigoon sidii hore si ka duwan uga diyaargaroobin ama aan u wajihin waxay la mid tuun dab markuu gubay oo mar kale aa ku gubanayso maalina dadad baynu ka cabannaa maalina abaaraynu ka cabannaa labada jeerba waynoo cabasho cabashadaa maxaynu ka barannaa mushkiladahana xalka dhalaa mushkiladaha ayaa xalka dhalaa ha fikirka maskaxda ee ugu sarraysay qofkuna wuxuu ka curtaa ama ka unkamaa dhibaatooyinka iyo culaysyada markaa ku gadaamanee hor yaalla waana sababta adduunyada aan waxba ugu soo kordhin qof raaxaysanaya oo dheregsanay qof gaajoonaya mooyaane inankeenna maanta jaamiciga ah ee wax bartay kuna bartay xaalad adagna ku soo koray waxaan hab fikirkiisii nolosha mujtamaciisa wax uga bedeli weyday ma hal la'aanba mise waa hal abuur la'aan su-aashaa jawaabteeda idinkaan idiin daynaya war ummad baynu nahay war dad baynu nahay war dal baynu nahay ilaahay ku galladay dhul khayraad oo dhan koobsaday inaynu dhulkeennii ku dhex garbaduubnaanno isagoo dihin dadkeennuna badankooda noqdaan qaadaama dhargelayaal dhibanayaal u ah danta iyo duruuftu waxay muujinaysaa ama caddaynaysaa isku geynta awoodaha aqliga iyo cilmiga leh inaynaan weli ka faa'iidaysan ceebna ma aha bini aadamku inuu ka qatanaado waxaanu haysan una heli karin waxaase ceeba inuu ka qatanaado wax ilaahay ku galladay xoolaynu leenahay oo dhaqannaa oo dhoofinnaa haddana hilib iyo beer qaydheen
iyo caano karaatoon ku jira aynoo soo dega neefka dalkeenna gudihiisa lagu qalana haraggiisa waxaa ku xisaabtama warshadaha maaska soo saara ee ku yaalla China iyo dalalka kale oo intii caantayn laynagaga iibsado ayaa dib laynagu soo dhoofiyaa haraggii neefkeenna oo laga soo farsameeyay Sooman iyo kabo iyo shandado bala markale ganacsadaheennu isma ilaahu warshadeera waxaan farsamaysa keena Sooman iyo kabo la soo rad mooyaane milix baynu leenahay milix baa laynoo keenaa bad baynu leenahay oo kalluun baa laynoo keenaa sibidh baynu leenahay oo sibidh baa laynoo keenaa haddaan sibidhka dul istaago sidaan ka akhriyay buugga tirakoobka badeecadaha ee wasaaradda maaliyaddu soo saartay sanadkii 2018 maarage waxa dalkeena sanadkaas soo galay sibidh tiradiisu dhan tahay 6 milyan oo kiish suuqyadeena waxa laga siiyay $6 iyo bar ilaa $6 marka $6 lagu dhufto 6 milyan oo kiish waa 36 milyan oo dollar warayna hal item oo kaliya tii lacagta inta leeg inaga baxdaa waxay muujinaysaa nooca ummadeed ee aynu nahay maadaama dalkeenu ka mid yahay wadamada qaniga ku ah qaaradda Afrikaba chipsinka iyo sibirka oo buurtii sibirka ahayd iyo dekadii laga dhoofinayay isbarbar yaalaan haddaynu warshada sibirka kicinno maxaynu ka faa'iideynaa waxaynu ka faa'iideynaa in dadkeena danyarta ay sibir jaban helaan in askarteena iyo macallimiinteena ay helaan guryo iyagu nool yihiin way ku nool yihiin way ku dhaqan yihiin way ku dhisan yihiin waxaynu ka faa'iideynaa inaga laftirkeenu inaan wax soo saarno oon dhoofino halabuur la'aanta iyo curin la'aanta iyo wax soo saar la'aanta dalkeena ka jirta waxa qayb ka ah siyaasadda qarankeena oo aan weli kala saarin waxaynu u baahannahay iyo waxaynaan u baahnayn haddaad imika baabuur leena ceel bardaale ama dila ama allay baday aad ka kaxayso istaa Itoobiya gali askariga ugu sokeeya xariga jooga wuxuu qornaya baabuurka liintaahay dalkayga ma galayo isagoo baabuur baradhe sida dalkiisa ka soo baxayo dalkaaga soo galayo taa macnaheedu ma aha in askarigaas iska sanifay oo uu iska diiday baabuurkaaga liinta ah balse siyaasadda qaranka Itoobiya diiday waayo dal kasta wuxuu leeyahay siyaasad qaran oo lagu hago lagu dhiso oo lagu dhaqo isla mar ahaantaana lagu ilaaliyo guud ahaan danaha guud ee ummadda sidoo kale siyaasadda qaranku waxay ka hortagtaa wax kasta oo dhib u keenaya caafimaadka dadka iyo xoolaha dhaqaalaha dalka beeraha iyo wax soo saarka dawladnimada oo la wanaajistaana waa horumarka oo la wanaajistay waxaynu nahay umma dadaalkeedu dhani ku baxay wax cusub oo wadan cusub soo saaray waxa ma noqoto shaygan waa Turkish iyo waa Thailandis iyo waa Talyaani waxaan marnaa in meheradeen aynu ku qorano magaalooyin aynaan inagu lahayn inta badan waxaan ka sheekaynaa dal yar oo curdinaynu nahay oo soo koray warwaa su'aal ma imika layna abuuray oo bini aadan in kala soo saaro imika la sameeyay baynu nahay innaga iyo ingiriiskii doomaha wata miyayna wada joogin dhulka danta gaarka aba curdin lagama noqday ta guud maxaa curdin ka dhigay dadkeena waxa ku jiray dad farsamo iyo xirfad sare lahaa oo inoo sameeyay jiray midiyaha maxaadada iyo kabaha shaqadii ay mudnayd inaynu ku amaano kumaynaan amaanina waynu ku fogeyno waynu ku faqooqnay haddana hawshii hayeen ayaa niman ganacsato lacagteena dibadda iskala jecel wixii ay sameeyeen wixii dulligoo dalkii keen waxaynu ku qanacsanahay roon ahaantii kaalmo shisheeye waxaynu u kala barotanaa oo u kala badinaa dhowrto shisheeye warunta markaan isku sheegno waxaan qaybsanaa maana dhowrto shisheeye ahayn ubadkeeni waxa talaalaya reer galbeed الحقيقة شريعة دبل كتلالية حوله إن الرجال بيت بتلالية ورهير كاينو قارنا إنك حوله إن سوس كمدا الله تلالا مياني موجيني
inaynaan waxba doonayn. maansada waan gelayaa in nin odaya ayaa gabadh caashaqay, ninkuna waxa ahaa nin geel badan leh. gabadha uu caashaqay waxaad gabadh gurran. dhaqan ahaanna berigii hore gabadha gurran waxaa loo arkayay inay diga kulushahay oo raad kulushahay. kadibna waxaa lagu yidhi war adigan buuxee iska daa gabadha. may buu yidhi. maalintii dambe markii uu guursaday ayaa colsuu duulayoo geeliibu xaggaa ka soo galay. gabadhiiyo xanteeda ogeydba ku muusanooday. warkaka wuu soo rogo waay. wuxuu yidhi waxay odhan adoo arkayaa geelaagii la qaaday. markaasuu ku yidhi naagurayoy geela waxba kaama saare hayga saari. oo macnaheedu yahay hadeer aniguba inaad raad kulushahay kugu dhaliili maaye aniga haygu dhaliilin deena yar baqday. marka horta isma dhaliilanno ismana eedaynanno laakiin waynu isbaraarujinaynaa. waxaan doonayaa maansadan in aan dul maro. maansadu wax soo saarkay ka hadlaysa. waxay la hadlaysaa siyaasiyiinta, waxay la hadlaysaa ganacsatada, waxay la hadlaysaa salaadiinta, waxay la hadlaysaa aqoon-yahanka kale ee dalka. cid kasta oo maansadu dhaliil u soo jeedisaa macnaheedu maaha in xasan dhuxul u soo jeediye waa dareenka bulshadan ogahay. bulsho qaniyahoo baahan, biyo haysatoo ooman, beera qodato oon maarmin, xoolo badan lahoo caydha, bad lahoon kalluun dheefsan, berrigeeda dihindhaadi, shidaalkeedu buux dhaafay, bilaalana ka soo saaran, buuradda haba hoos joogtaa, gaajana bastee taagan, waa sida bahdeennaas, alla ubaydadorodkeeda, iyo balanbalguurkeeda, sahanliyi boqoolkeeda, iyo bohola jiirhkeeda, bancidlaa kufuruddeeda, iyo baraxdayowgeeda, intuu baajo socodkeeda, yaa nageeye bixiddeeda, u bidhaansho libinteeda, burjigiyo awooddeeda, bulshadayda garansiiya. intay buuqalooskiisa bacad ugu harraadaysay, intay beel difaaceeda bunduqa u cabbaynaysay, intay booli doondoonka balloodh kala qorshaynaysay, inta ay bagaash xoog leh bada uga tallaabaysay, saliidaha bijin yaalla ku beddelasay cuudkeeda, saxaraha rag baa baaday, tacab geliyey oo beeray, dhulka barafku jiifjiifo nin leh baa barwaaqaystay. adna baladka khayraadka iyo ciidda barakaysan tiyoo eebba kugu beeray, miyaa baaqa garan weyday mise garashadaa baaba? miyaan talaba kuu biirin beri hore lagaa guuriye dib u dhacan haddaad baastay iyo boodhka kiciwaaga, qorsho xumada boqol keentay iyo been isugufaanka, shahaadada birtiya laynta ku hantiday isbaabiinta, billadaha haddaad qaaday baryadiiyo ikaalmeeda, hay-adahan ku soo booqday baabacallo hoosmeerka way kugu bahdilayaane, birmadkiiyo guclayntoodu waxiluu ku barayaaye, sahanbaashiraaddoodu waa baraka xeel dheere, ummad yahay bustaha tuura, soo baraarugoo toos, bini'aadan sugiddiisa baryadiiyo barta ay ka kici weyday, baydda ay ka socon weyday, haddaan taabto boogteeda runta kay ku baran weyday, beentana ku nici weyday, baadideeda celin waaye, baylahdeeda jiri waaye, wadeecada ka biyin waaye, basanbaas ka rari waaye, meel biyele furi waaye, ee shicibku buunbuunshay shilkiisana ka bixi weyday, siyaasiga bulshadu eeday sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. aqoon-yahan barkumataal ah wax isbiday waxbana biirin, loo dhigay cilmiga bayrta, nuhor sida digrii beena, buug sitoo miidhan, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. barbaar huruuddo oon toosin, caqligana badh laga haysto, la beddelay garaadkooda bese hoo iswada dhiibay, sida birosallaameedka hadba buundo lagu dhaafo, nin danlihii ku koro buurta, iyaguna rogtii boodhka rajabeel la sara taagan, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha.
boqor iyo salaadiintu mar bay bili lahaayeen birdada ma lahaayeen baaqa nabadda sidayeen haddii mawduuc bixin waaye waxa badan ismagacowga kuwa boodhar soo qaatay aana boodho soo laaqday isboqroon bahdii dooran odaynimo birtii dhaafshay sow beledka aan joogno barta laga helaa maaha culimada badhkood maalka si badheedha ugu xaytay culimada badhkood maalka si badheedha ugu xaytay u banbaxay adduun doonka ee barashadii diinta $100 lagu geeyey sow beledka aan joogno barta laga helaa maaha dhakhtar qaali lagu booqdo ninka baahan sii baadha dadka ruux bukoo liita isagoon ka bogan eelka baadhislii kiniin siiya miskiin beerku kala yaallo bas ahoo darbada hayso haddii 100 loo waayo nafbixiisa dhowraynin sow beledkan aan joogno barta laga helaa maaha ganacsada wakhtigu beeray ilaahayna nagu beegay warshad baahi lagu reebo ka binayn arliga hooyo dalkiisii baqsee liiday bugcad iyo ka dhigay suuqa bacda saylad lagu iibsho danyartoo badhkoo taano baystayn wax jira haysan sixirkun ku sii biirsha sow beledka aan joogno barta laga helaa maaha waxaan baydka suugaanta kaga baxay bulshaywaano bahda dhagaha maqalkaaga haddaan bixisa kaa awdin dad qabaan wax kuu sheegay basarkiiyo wax araggaaga haddaan khayrka laga baabin kuu soo bandhigay eelka gobonnimada binadeeda iyo biixiyaha tiirsha wadartay ku badisaaye wanaagay ku bilataaye barkhaday ku tarantaaye badhitaara guushiinna jidka wacan ku soo baydha boqorkiinna tala saarta haddii kale bulshoy heedhe baaxad caydhow marka basarku kaa guuro ee loo banbaxo ceebta nolol heer bakhtiya taagan idinkoo basbeel jooga beritiyo difaaleeya maasadu intaas horta ku egta waan jeclaa inaan sidan si ka ballaaran idinla hadlo waan filayaa xagga hore inuu ka habsaano inaan wakhtigiina ilaaliyaa ugu weyn iyo qiimaha ugu weyn idin lahayd waqti ba ahayd waqtigiina waa ay siiseen sida ay siiseen baan kiina u ilaalinayaa waa sababahan u soo gaabiyey wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan xasan dhuxul saalax